maanta halkan waxaan igula sugan fanaanka caanka ah maxamed saciid bk oo muddoba ku sugnaa gobolka sanaag isla markaasina gobollada soomaaliland ee kala duwan ka waday arrimo wacyigelin ku saabsan dhibaatada ay qabyaaladdu leedahay. Ku soo dhawow ugu horeynba telefishinka caalamiga star tv. Aad baad u mahadsan tahay wariye qaran star tv waan ku dhowahay maasha allah. Aad baad u mahadsan tahay walaal. Waxaad nala joogtay hadda magaalada ceergaabo muddo gobollo kalena waad soo martay. Saaka waxaad kala hadashay dadka garoonka kubadda cagta oo halkaas oo fagaare ah dad badan ayaa isugu yimi, bal dadka maxaad ka wacyigelinaysaa? Sidaad ogtahay mooye, barnaamij baan waday baryahan ku saabsan la dagaalanka qabyaaladda. Qabyaaladdu wax fiican maaha, waa wax xun oo waxa waddanka ragaadiyay. Marka anaa isxil qaamay oo bulshadeeda reer Soomaaliland meel kasta damcay inaan ugu tago oo u sheego jiilka soo koraya inay tahay qabyaaladdu wax xun. Markaa cod dheer baan saaka ugu sheegay reer ceergaabo si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Madaxiye Macho, nolooma kala hadlin maasha allah, dad mahadsan. Gobollada kale aad soo maraysay dadku sidee u soo dhoweynayeen arrintan, bal dhibaatada ay qabyaaladdu leedahay in laga gudbo, dadku sidee u soo dhoweynayeen? Qalbigay naga soo dhoweynayeen, cid kasta wayna soo dhoweynaysay. Gobollada aadna way uga heleen barnaamijkan, waana sii wadayaa gobollo kale ay hadhay maasha allah. Barnaamijkan keliya kuma ekaanaya la dagaalanka qabyaaladda, barnaamijyo kalaan soo qaadaya haddii ilaahay yidhaahdo oo bulshada aafo wixii ku ah oo dhan waa soo qaadaya. Dadku waxay soo odhan karaan talow yaa fanaanka ku dhaliyay arrintan, iyadoo oo markii muddoba ay qabyaaladdu dadka ay walaaqaysay, bal waxaa la odhan karaa iminka maxaa ku dhaliyay, bal sababta se la isweydiin karaa maxaad odhan kartaa? Wallaahi horta ilaahin baa fikraddan igu dhaliyay. Ilaahay baa mahadle fikradda anigu baa dee helay, dabeedna dar ilaahay baan usoo baxay anaa sabaabulay anaga iyo tiinkaygan. Inamaa fikradda ugu tagay dhiijimaa la yihahdo, markaa iminka 10 qof baanu ka koobannahay, dider ilaahay baanu meel walba usoo maraynay. Waxaana soo dhoweynayay hadba madaxda gobolka, unbaanu inta yareedee hudheelka iyo naga yar caawinayay. Bilowgii waxaa iga caawiyay barnaamijka oo ii fura ahaa Indha Cabdi Muuse Karoon. Markaan bilaabay inanka Nuruddin iskuul mahad inaad wanaagsan wadaada, qofkii saddexaad ee shidaalkayga bixiya wuxuu ahaa Damal Hotel, hotelka Barberena uu ku yaalla maamulka ugu sarreeya Damal Hotel ayaa. Markaa dad way jiraan shidaalada iyo waxaa naga yar bixiyey, laakiin wax dee laysiiyo lacag oo barnaamijka la yidhi ku howlgalo meel kasta ku tag ma jiray. Ee dar ilaahayana dalkayga iyo dadkayga jacayl aan u qabo ayaan doonayay inaan kaga dabargooyo. Ilaahay baa dabargooyin karay qabyaaladda. Intee in leeg baad ku rajo weyntahay in brogaraamkan aad wadaa uu dadka wax weyn ka taro? Bal intee baad isleedahay wax weyn? Wallaahi wuu ka tari karaa, haddeerba wax badan bay nala qaateen maasha allah. Dee mar sunta lama jarjaro, suntu waa daway leedahay, marba in baa laga taabtaa. Laakiin bulshada jiilka reer jiilka soo koraya iyo dadka waaweyn baad bay noo soo dhoweeyeen. Waana wax muhiima bay yidhaahdeen barnaamijkan, waana ku sii wadaya gobollada in baa ay harsan. Dee fanaaniintana waan ku boorinayaa fanaan kasta meel kastuu joogo inta af Soomaaliga ku hadasha, aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay dalka u kaca dadkan wacyigelinno maasha allah, saasaan leeyahay. Marka halna lagu dhiirado. Fariintaada ugu dambaysa ee aad bulshada ku daawanaysa aad u gudbinaysa maxay tahay? Waxaan leeyahay ummadda reer Soomaaliland iyo taageerayaasheeda meel kasta joogaan inta af Soomaaliga ku hadasha oo dhan, waxaan leeyahay qabyaaladda iskaga taga. Qabyaaladdu wax fiican maaha, waa waxa waddanka ragaadiyay, waa waxaynu ula soo bixi weynay shidaalkii, waa waxaynu isku moofiq u ahaan weynay. Waddankeennu waa nimco shidaal iyo wax walba uu leeyahay, laakiin qoqob iyo habar habar ayaa ina kala curyaamiyey. Markaa idinkoo isku duuban wax kasta xaliya, maamulka jirana la shaqeeya, urfiyowna aan ku tallaabsanno ayaan ku bogaadin lahaa bulshadeeda.
ود محسن تهاي كاسي وحاوها فنان محمد سعيد بيك أو كوسو كان مجال ده عير جابوا إسلام مركز سنو وريسي جارسين يجي تلفزيون كعالمي جستار تي في أضبط ومحسن تهاي أضبط محسن تهاي يا رب الناس يا رب الناس محاسبك.